madaxweyne farmaajo oo maanta furay wajiga cusub wuxuu la kulmay dadkii ugu saameynta badnaa xisbiga nabadeena rool xildhibaano ayaa ku jira siyaasiyiin caan ayaa xaadir ahaa shacabka ayaa lagu wargeliyey inay u furan yihiin albaabada xisbiga oo qof walba oo soomaaliyeed uu ku soo biiri karo shirar waaweyn ayaa muqdisho ka bilaabanaya shirweynaha xisbiga ayaana muqdisho laga daahfuraya maalmaha soo aadan wagalwaradii warbixinteenna maanta aan ku eegi doonno kulamada muqdisho ka bilowday madaxweyne farmaajo ayaa horboodaya fahd yaasiin iyo xubnaha waddanka dibaddiisa ku maqana maalmaha soo aadan ay muqdisho ku soo laabanayaan shirweynaha ururka ama xisbiga nabadeena la ayaa la daahfuraya ee sheergaray oo ku faafiya dunida meel walba ku tooray muuqaalka beejkeena galwarad soo falow garay youtube-keenana soo subscribe garay waa hagaag aan ku bilaabo magaalada muqdisho waxaa ka bilowday olole xoogan oo ay kooxda madaxweyne farmaajo ku doonayaan in dib boorka loogaga jafo xisbiga nabadii nolol oo shantii sano ee lasoo dhaafay waddanka soo hogaaminayay shirweynaha xisbiga ayaa si weyn loo qabanqaabinaya iyadoo magaalada muqdisho lagu wado in lagu qabto kulamo waaweyn madaxweyne farmaajo ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay rag siyaasiyiina oo xisbiga ka tirsan xildhibaano ayaa ka mid ahaa siyaasiyiin caan ah iyo dhallinyarada magaalada muqdisho xubno ka mid ah ayaa goobjoog ahaa madasha shirkan lagu qabanqaabiyey waxaa lagu dhawaaqay qabanqaabada munaasabadda weyn ee shirweynaha xisbiga nabad iyo nolol oo muqdisho laga daahfurayo iyadoona shirkan uu noqon doono mid taariikhda kale islamarkaana aanu jirin xisbi siyaasadeed sidaasi oo kale isugu soo baxay issoobaxyada waaweyn ayaa waxaa lagu dooran doonaa guddoomiyeyaasha waaxidada ee xisbiga nabad iyo nolol iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga madaxweyne farmaajo ayaa ahaan doona hogaamiyaha xisbiga nabad iyo nolol isla markaana uga tartami doona doorashada soo socota ee 2026 waxaa la isugu yeeray saaxiibada xisbiga danaynaya ee ku sugan waddanka dibaddiisa iyaga oo toddobaadyada soo aadan waddanka soo gaari doona sidoo kale dhallinyarada soomaaliyeed iyo da'yarta ayaa loo diray farriin ku aadan inay u furan tahay inay xisbiga ka soo qayb galaan oo ay qayb ka soo noqdaan in markaasi xisbiga ololaha doorashada uu gelayo 5 sano ee soo socota ay u diyaar garoobaan siyaasiyiinta oo madaxweyne farmaajo maanta la kulmay ee ka tirsan xisbiga nabadeena ayaa kuwa ugu saameynta badan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa qayb ka ahaa waxa uu sheegay madaxweyne farmaajo in bisha soo socota ay bilaabanayaan shirar culculus oo go'aano lagu gaari doono laguna soo saari doono go'aano masiiriya oo dalka soomaaliyeed lagu badbaadinayo waxa uu sheegay in xukuumadda xasan sheekh maxamuud ay kula xisaabtami doonaan dhibaato walba oo dalka ka dhacda iyo gaabisalba uu ku yimaaday xukunkooda arrintaas oo uu sheegay madaxweyne farmaajo inay tahay ujeedada keliya ee xisbiga nabadii nolol loo aasaasay ayna tahay ilaalinta qarannimada soomaaliya iyo hantida shacabka waxa uu sheegay inta ay nool yihiin inaysan ogolaan doonin in hantida qaranka la boobo sidoo kalena laga ogolaado waddamada shisheeyaha inay gumaystaan gudaha dalka soomaaliya iyagoo dhibaatooyin kala duwan ka keysanaya waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan kacdoonno dadweyne oo looga soo horjeedo haddii ay dhacaan falal gurracan oo noocaas ah waxa uu ka digay danaha kenya ay ka leedahay soomaaliya isagoo xukuumadda hadda jirta ugu baaqay inay madaxooda kor u qaadaan oo aysan madaxa u raaricin kenya iyo waddamada deriska ee mar walba raba inay soomaaliya u bahdilnaato madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu isugu biyeeray dhallinyarada soomaaliyeed ee ku kala sugan waddamada dibadda isagoo ugu baaqay in xisbiga ay hoggaankiisa ka mid noqon doonaan siyaasiyiin caan oo ka mid ah fahd yaasiin xaaji daahir ayaa haddan waddanka dibaddiisa ku maqan iyaga ayaana la sugaya inay muqdisho soo gaaraan ololaha kulanka weyn ee muqdisho ka bilowday ayaa sidoo kale waxaa lagu casuumay gabdhaha soomaaliyeed oo madaxweyne farmaajo xusay inay door muhiima ka qaadan doonaan dardargelinta howlaha isbeddelka qaranka iyo sidii si toosa loogu gacan geli lahaa dhallinyarada soomaaliyeed oo ay gabdhuhu ku jiraan maamulka dalkan waxa uu sheegay madaxweyne farmaajo in xisbiga nabadii nolol uu yahay halkudhigooda in laga shaqeeyo midnimada iyo qarnimada ummadda soomaaliyeed sidoo kale la dhiirrigeliyo wadaniyadda oo uu tilmaamay inay tahay waxa keliya ay shacabka soomaaliyeed u baahan yihiin madaxweyne farmaajo ayaa sheegay haddii shacabka niyadooda iyo quluubtooda la dejiyo wadaniyadda ay ku dhiiran karaan inay dalkooda difaacaan u gargaaraan kuwada dhibaataysan sidoo kale waddamada shisheeye ay si toosa ugu bareeraan inay iska celiyaan laakiin waxa uu sheegay haddii dhallinyarada lagu cabsi geliyo inaanay wadaniyadda qaadan karin taasi inay noqon doonto caqabada dhallinyaradu ay mar walba wajihi karaan oo dhinaca nolosha ay ka haysata
sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne farmaajo in loo baahan yahay in quluubta shacabka Soomaaliyeed la wanaajiyo iyadoo erriyo qabow loo sheegayo waxa uu sheegay inta uu xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Jiro inaysan magaalada Muqdisho ka bixi doonin isla markaana ay dhaliilaha dowladda farta ku fiiq doonaan waxyaabaha wanaagsan ay qabatana ay kala shaqeyn doonaan isagoo ugu baaqay dhalinyarada taageersan nabad iyo nolol inay la shaqeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh oo aan markaasi dhaleecayn iyo caqabado laga horkeenin waxyaabaha uu ku khaldamo loo sheego kuwa uu ku saxan yahana lagu sii dhargeliyo si uu hore ugu sii ambaqaado geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka iyo dadagelinta howlaha dowladda Soomaaliya horyaalla ee ku aadan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha abaaraha amni darrada dalka ka jirta xasilooni la'aanta baahsan ee Soomaaliya ay wajahayso iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda oo Soomaaliya u baahan tahay inay wax weyn ka bedesho si wadamada dunida u ixtiraamaan qarnimada Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu aad uga xanaaqay dhawaan tallaabo ay qaaday dowladda Kenya oo la xiriirtay sida ay ula dhaqantay safiirka Soomaaliya ee waddankaasi jooga Maxamed Axmed Noor Tarsan kadib markii ay kulan ay diblomaasiyiinta ka qaybgalayeen caalamka ee Nairobi ku sugan alla keenay calanka Soomaaliya arrintaas oo uu sheegay inay Soomaaliya dhabarjab weyn ku ahayd inay ahayd inay ka boorido dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh hoggaamiyo ayna tallaabo sharci waafaqsan ka qaado oo Kenya lagu xusuusinayo in Soomaaliya ay tahay qaran madax bannaan oo aan la kala goyn karin laakiin waxa uu sheegay dowladdu inay arrintaasi tallaabo furfurcoon ka qaadeen arrintaasi oo dhalisay in madaxweyne Farmaajo uu ka xanaaqo sida Kenya ay mar kale u duleysanayso Soomaaliya shantii sano ee waddanka uu madaxweyne Farmaajo xukumeeyay Kenya si adag ayaa loola dagaalamay umana suurtagelin inay waxyaabaha hadda ay sameynayso ay gudaha dalka ka sameysato sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la dagaalamay in dalalka shisheeye ay si toos ah Soomaaliya arrimaheeda u soo farageliyaan iyadoo diblomaasiyiin heer caalami ah waddanka laga ceeriyay oo loo jaray persona non grata arrimaha siyaasadeed ee gudaha dalka ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda isku duuban ay u madax bannaan yihiin inay isagu iska xaal wareystaan laakiin haddii ay waddamada shisheeye soo galaan ay abuuri karto xasarada cusub oo dunida laga soo weydaaray kuwaas oo sababi kara in shacabka Soomaaliyeed qoorta la isu geliyo ayna isku baaba'aan waxa uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in xisbigan uu ka shaqeyn doono gudaha dalka aysan magaalada Muqdisho ka bixi doonin isagoo sheegay in dhowaan shirweynaha xisbiga lagu qabanayo magaalada Muqdisho ay ka soo qaybgalayaan wadamada dunida dadyo ka kala imaanaya kuwaas oo xisbiga taageerayaal iyo xubnaha ka noqon doona madaxweyne Farmaajo ayaa rajo wanaagsan ka qaba haddii dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah inuu ku soo bixi karo aqlabiyadda sidoo kale wuxuu rajaynayaa 2026 doorashada waddanka loo maleeyahay inay ka dhacdo inuu mar kale dib u soo sharaxo isaga oo 4 sano bannaanka ku soo jabhadaynaya arrintaasi oo uu sheegay inay u noqon doonto waayo aragnimo uu ku kasban karo quluubta shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada codka dhiibanaya 4 sano kadib shirgareeyo xogaan qaybta falan ugu wadaag aragtidiina tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.